ka tirsan xukuumadda golaha guurtida iyo mas-uuliyiin hore. Haddaan midmid idin ku soo qaado dhinaca shishe, waxaa fadhiya waa wasiirkii wasaaradda cadaaladda, idaaradda ahaa haddana caafimaadka, casoowe waad garanaysaan. Waxaa ku xigaa xildhibaan cawil oo golaha guurtida ka tirsan gobolka Sool uu fadhiya. Dhinaciisa waxaa fadhiya agaasimihii guud ee hay-adda sekada, Shariif, saraakiishii sarsare ee ciidamadana ka mid ahaa. Dhinacaygan waxaa fadhiya oo ku soo xiga Shariif waxa weeye maayarkii ugu muddada dheeraa degmada Laascaanood, xilliyadii ugu adkaana maayarka ka soo ahaa degmada Laascaanood, raggii mas-uuliyiintii ugu horreysay ee howlaha ugu balbalaaran ka qabtay Soomaalilandna ka mid ahaa muddadii ugu dheerayd ee ka tirsan deegaanka Laascaanood. Dhinacayga waxaa fadhiya waad garanaysaan waa Cabdi Khayre Diriir, barasaabkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool oo aan filayo inaan iskiin barayn haddeerto. Waxaa ku sii xiga Maxamed Taleexi oo maayar hore u ahaan jiray, isla markaana ka tirsan odayaasha haldoorka ah ee degmada Laascaanood. Waxaa ku sii xiga Siciid Cabdifaandhe oo sarkaal ka mid a saraakiishii maarineeda maaliyadda ee gobolka Sool. Waxaa ku sii xiga Axmed Cabdi Timir oo ah ragga laga yaqaanaba dee ugu tugtuglaysan ganacsatada waaweyn ee gobolka Sool. Dhammaantayo waxaana kulmisay kelmad aan odayaasha u dhiibi doono oo idiin odhan doonaan oo ku saabsan xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Dhakool iyo dadweynaha Soomaalilan dareen ay ka qaateen hadalkiisii. Waxaana hadalka inoo bilaabi doonaa maayarkii hore ee degmada Laascaanood, mudane Axmed Awdaahir. Dadka uu idiin sheegay kasoo kala jeeda, mas-uuliyiinta aan kasoo kala jeeda deegaanka uu idiin sheegay ilaa ceer gaab ilaa buu hoodle ayaa halkan maanta fadhiya. Qadiyadda ay u fadhiyaanna waxa weeyaan qadiyaddii Maxamed Axmed Dhakool xildhibaankii, oo aad ka warhaydseen beryahanba inuu xidhnaa saad la socoteen ama bushaa reer Soomaaliland ay la socotay. Xildhibaanku bishii Ramadaan ayaama ka hor yuu miidiyaha ka hadlay, hadduu hadleyna waxoogaa waxaa hadalkiisa ku jiray hadallo la yaro dhibsaday oo mujtamaca reer Soomaaliland ay dhibsadeen baa ku jiray. waxaanu marka halka u nimi oo aan rabnaa inaanu bulshada u caddayno hadallada wixii deelqaaf ahaa ee xildhibaanku ku hadlay ee quseeya jiritaanka iyo midnimada reer Soomaaliland in aanu saxno oo apology ka bixino ayaanu halkan maanta u fadhinaa. Kelmadda runtii ugu weyn ee la dhibsadeena waxay ahayd Edin May. Waxaa loo yaqaanaa beelaha darabsha u yaqaaniin maalin madow. Marka waxaan rabnaa bulshada reer Soomaaliland inaan u caddayno oo ka raali gelino ciddii dhibsatay, annaga lafteeduna aanan raali ka ahayn oo aanan runtii yaro jeclaysan oo ayna dhibtay. Maalintaasi maalin madow ma aha, waa maalin qarannimada Soomaaliland. Soomaaliland maalmo badan bay runtii leedahay oo dee waa laga warhayaayo dadka waxgaradka ama siyaasadda ku jira ama aqoonyahanka way ka warhayaan, intana waa laga hadlaa. Maalmo kaloo badanina way jiraan oo sida 26-ka Juunba ayana jirta oo yana dee maalin qaran ahayd maanta gumeysanka laga xoroobay. Laakiin maalintan specificaly uu xildhibaanku ka hadlay ma ahayn maalin madow, maalin waxay ahayd beelaha reer Soomaaliland ay isugu yimaadeen gobolka Togdheer xaruntiisa Burco lagu tashaday, dan la mooday in haddii laba qadarkii leeyahay gobollada Soomaaliland loo sameeyo maamul si ummadda reer Soomaaliland ay nabadgelyo ugu wada noolaato iyo midnimo ugu wada noolaato. Arrintaasi saasay ahayd intii Soomaaliland jirteen. Soomaaliland buu u shaqaynayay
waxa uu qabteena cid badan oo ayn cid kale u qabato hadii la xisaabiyo dhakol waxyaalaha uu Soomaaliland runtii uu geliyay ee u qabtay dad badan oo aan u qabeen baa jira marka iyada lafteeda waxaanu aanu jeclahay dee taa lafteeda in loo tixgeliyo la eego hadduu maalin yaro leexday ama hadal ka dhacay ama waxka waxaysbeen dee in la tixgeliyo wixii hore la eegaabay ahayd haddana aanu hadalka badin maayo rag odayaal kale iga dambaynaya waxaan ku soo koobayaa maalintaasi saasay ahayd sida uu xildhibaan Siciid u sheegay odayadan meesha fadhiya axmedna uu iiga horreeyey war horta shacabka Soomaalilan bari iyo galbeed waqooyi iyo koonfur guda iyo dibad waxaan raallingelin buuxda ka siinaynaa hadalkii uu ku hadlay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ahaa in 18 May ay tahay maalin madow afka Dhakool wax kuma madoobaadaan waxna kuma caddaadaan sidaa uu shacabka Soomaalilan u damqaday baan uga damqanaynaa raalligelin buuxdaan ka bixinaynaa ereyga 18 May inay tahay maalin madow waa maalin cad waa maalintii Soomaalilan ay fashatay waa maalintii ay la soo noqdeen gooni istaagooda waa maalin aan leenahay ha noolaato Siciid xildhibaan Siciid baa sharaxay ragga halkan fadhiya dhammaantayo waxaanu ka soo jeednaa gobollada uu sheegay Suul Sanaag iyo Hayn waxaanu nahay odayaashii xildhibaan Dhakool Dhakool waa xildhibaankayagii golaha wakiilada anagu nagu matalaa waxaanu maanta halkan u nimi shacabka Soomaaliland baanu ka mid nahay beel ahaan waxaanu halkan u nimi hadalkii xildhibaanku miidiyaha geliyey ee ay Soomaaliland wada dhegaysatay ee siyaabo kala duwan cid waliba u fasiratay ee ku saabsanaa 18 May waxaanu halkan u nimi inaanu 18 May inaanay maalin madow ahayn sidaa ay raggii ugu horreeyay sheegeen maalin dadka reer Soomaaliland isku yimaadeen maalin la wada dhistay dowladda maalin qiimo ku leh shacabka Soomaaliland gebi ahaanba waxaanu halkan u nimi maanta annagoo xildhibaanka odayaashiisi ah inaanu beesha afkeedii ku bixinno inaanay munaasib ku ahayn 18 May inaanay maalin madow ahayn ee maalin ummaddu nabadeedii iyo wixeediiba ay saxatay inay tahay waxa meesha na soo fariisiyeyna waa taa wixii khaldamana in la saxo weeye hadalkaas 18 May laga sheegay inuusan sidaa aanaan u qabin raalligelin buuxana annagoo odayaashii ah xildhibaanka shacabka Soomaaliland bari iyo galbeed sidaa la sheegay gudo iyo dibad 18 May waa maalinta aynu wada harsanayno nabadgelyadu inoo sugantay lagu barwaaqoobay waxaanuna leenahay hadalkii kasoo baxay xildhibaanka inay shacabka Soomaaliland waanu ka raalligelinay annaguna xildhibaanka waanu is aragnay sidaasaanu u soo gudbinaynaa shacabka Soomaaliland odayaashii horena yidhi hadalku sidaa loo yidhi bishii May waa maalin madow maalin madow waa maalin cad af lagama dhowro shacabka Soomaalilandna waa ka raaligelinaa meel kasta oo joogo waa dibad iyo daakhil hadal badan meesha ma yaallo sidaa xildhibaan Siciid sheegay ama ay nagula fadhiyaan dhammaan xildhibaanadaydii nagu matalay guurtida iyo wakiilada iyo odayaashayadii hadday tahay culimmada iyo hadday tahay mataqaana raggii xukuumadda noogu jirayba waanu ku taageersanahay hadalka odayaashu sheegeen waana ka xunnahay raalina kama nihin waxaan leenahay shacabow ilaahay maan qaldoomin qofka bini'aadanka ay basharka ahay wax waa ka dhacayaan dee haddii hadalkii xildhibaanku aad mataqaanay dadku ay dhibsadeen oo nabarro hore ama booga xoqay waxaan leenahay sida odayaashu sheegay raalligelin iyo apologies baanu ka bixinaynaa raalli ka ahaada sida aad ugu xumaateen baan ugu xunnahay sida odayaashu sheegeenna maalintaasi waa maalin dadkoo dhan ka dhaxaysa waana maalin lagu baraaray waana maalin ummadana ay ka tashitay aayaheedii sheegeen shirka jiraad wuxuu daaran yahay xarigii xildhibaan Dhakool iyo erayadii uu yidhi anoo haddaan nahay odayaashiisii waxaanu raalligelin shacabiga reer Soomaaliland bari iyo galbeed gudiya dabad iyo naftayada baan raalligelin ka bixinaynaa erayga erayadii kasoo yeeray xildhibaanka xildhibaanku waa xildhibaanka iyagii anagu golaha wakiilada nagu matalaa waxaanu raalligelin guud ka bixinaynaa shacabiga guud ee Soomaaliland
ومالين لودلي هي كما جبدي حلبا سعيد محمد علمي سراد و كترسن مدنيا شاقل كغلها وكيلة الصومالي لانا ياسو جبجبي كولن كان يسوقي مادين لبنتي بيرش وكسو تشدر حلبان دكول وحنا ويري هذا الكذي اوضياشي بدمي مهمة دو حيتاي ان دكيس غير صومالي لان او ان ديغان غورا هيني ديغان الصومالي لان او دن سيودين سيدا او شريف الشيغي من بري الى قلبت إن أنا نكرر لي قال إنه عدي لبستي كلمة ده إن أنا نكرر لي قال إنه تعصي غضب بيه هيد رالي قال إنت أنا وانو يسكو أجن هاي نكل ليلة هذا محمد أحمد محمد لكل وفريما